qoysaskani loo qaybiyey deeqda raashinka ayaa isugu jiray dadkii abaartu soo barakicisay iyo dadka danyarta oo ku nool degmada caabudwa, waxaana deeqdani soo sadaqaystay xamil wadani al-sucuudiya oo deeq bixin raashina ka waday gobollada dalka soomaaliya. Madaxa mashaariicda xamil wadani al-sucuudiya ee soomaaliya cabdiraxmaan axmed cabdiraxmaan ayaa ka warbixiyey intii qoys ee ka faa'iidaysatay deeqdani. maanta waxaan joognaa magaalada caabudwa ee gobolka guduud, waxaan soo gaarsiinay deeq 700 oo raashina oo lagu talagalay 700 qoys ay bixisay xamil wadaniya sacuudiya. ilaahay mahad iska leh, si habsamay baan u keennay magaalada caabudwa. insha allah waxaan rajeynaynaa 700 qoys inay si nidaam leh oo habsami leh inay insha allah raashinka ku helaan. deeqdan la bixiyey kow waxay ka kooban yihiin bur iyo bariis iyo sokor iyo timir iyo saliid iyo cabitaan, halkaas aad ku aragtaan. intaas ayaa qoyskii loogu talagalay. xamil wadaniya sacuudiya waxay ka wadaa deeq bixin gobollada soomaaliya oo idil, waxayna ku talagashay 40,000 oo raashin oo loo qaybinaya 40,000 oo qoys. ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soomaaliya abaarta ka qaado oo dhibta haystana ka qaado. ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdani ayaa u mahadceliyey xamil wadaniya sacuudiya ee deeqdani soo dhiibatay. ilaahayna wuu uga mahadinay, dadkii noo keenayna wuu uga mahadinay. deeqdan waxaa igu soo aaday 3 xaaf oo raashina iyo 2 caag iyo xaad waxaan ilaahay ugu mahadinaynaa ayadda maanta noo keentay timirta, cabitaanka, saliidda, bariiska, burka. yaan ilaahay ugu mahadinaynaa. waxaan ilaahay ugu mahadinaynaa shaqaale fiican oo aaladeedana soo dhawaayeen. hay-adda magaceeda waxaa la yidhaahdaa xamla wadaniya. sidoo kale maana arag ilaa wadaa noo keenay. hay-adda khayr allah siiyo, hay-addu waa barakaysan tahay. aniga waxay soo gaaray xoolo yaablo, waan ka dhargaayo haddii ilaahay ii cabto. saliid, sonkor, bur, caano, cabitaan, timir. intii muddaa qoysku waa ku barwaaqaysan yahay, waana ka dhargaayaa caafimaad haddii alla ku siiyo. Siciid Maxamed Cartan, Siciid Faalloon, Star TV, degmada Caabudwaaq.